aadan ka weeye waxaanu qiraa maalinta laga adkaadeenay eriyado ogaadeen kumar bayni eriyadan waxa haytay ayni eriyad jireen waa waa atan anagu marbaani yare eriyana waa beelaha waxa kana geel baan ka dhacnaa way naga dhacaan waa tan waxa aanu anagu naqaani nabataanu naqaana olaatana waanu naqaana labada waxa u dhaxay man waligaa cid ugu maanu yeeran amhaaran istilay xuduudka isku dilay amhaaro 780 nin oo hubaysan oo amhaara 490 waa lagu soo kordhiyay garxajis oo kaliya bay istileen ramaale maxamed siyaad barafoosto gobol fuulay garxajis ha noolaado waxaanu ka dilay 205 maanu ka dilay amhaaradii buluu layd wax laydhaaday bay habeen kirid jiray oo dhulko dhan ifiya marka uu blue light ka hoos u dhacay madoobaatan gurguurinayni aanu hoos galin habeenkiina blue light ma noqon dhulka dhan istiimanaya marka blue light ka soo dhacay hoos loo gurguurinay iyay u yaadeen war waa amhaaro waa habashi kun iyo 200 oo nin ah raamaale iyo meesha la yiraahdo habashi 1967 koob iyo 20 qoryo cagaale oo dawladdi qaadatay ayaanu waa in Cabdi Caraale ayaanu ka furanay macid baan ugu yaranay waan ma maanta harta isku yar yaran san abugaadiyal ugu yaran san miya ya salaam waxaan kaga baxaya garxajiso intii naalka ku jirta gaarsiye inta kalena baaqaas ha gaaro maanta waxa idin taala idinka waxa idin taala wax kale idin kala hadli maayo waxaan ku soo gabagabeynayaa idinka mar kale idin yaala markay idin yaala waxa weeye kursigii sixirka ee samada laydin ka soo laalaadiyay ee kula buurta u fuulisan kula walaal ka soo dega laydin kula aha koob 2 iyo 30 sanadood ba laydin xiyaameenaya 2 iyo 30 sanadood oo aad garan kari la adihiin oo aqligiinu koobi kari la yahay oo laydin ku dul ciyaaraya waar oo laydin xiyaameenaya waa 2 iyo 30 sano maaha 1985 waxa weeye 7 iyo 30 sanadood ilaa maalintii qaaxa la joogay Abdulqadir Koosar isagoo muddo u hadhay in ka dhaqaaq garxajisna xukumi maayo ee aad tiraahdeen iskaga tag Abdullahi Koosar oo iskaga tag Abdulqadir Koosar maxaa ku xigay gaashaama base markay arkeen dhalinyaradii saraakiish ahayd inaanay dadkan meesha kula nool ee SNM la sameystay waxba aanay la yeelan karin ee colaadoodu ay yihiin cadawga markaa gudaha yihiin markaas ay ahaayeen ayay ka dareero gaashaama base bay la baxeen ya soo xareeyay haddana waa la idin diray waxa la soo xareeyay saraakiishina waxa la yiri marka ogaadeenna inuu la heshiino marka dagaalku socday laba dagaal bay inuu socdaa ina bulbul baan markhaati ka ha suldaan burbur oo yiri saddex dagaal bay inuu socdaa aynu la nabadno aan arsane dagaalkii iyadoo inuu socdo dawladda iyo dagaalkana inuu socon doona inaga dabeytana waxa idin dambeeyay kiisa iyadoo rag iyo xoolatoon idin nooleen wallahi baan wax kale oran ku talinay waa diideen ilaa maalinta ilaa Cabdiraxmaan Tuur ilaa maanta waa la idin khiyaameynayaa saddex sanadood baa dagaalamayseen oo dhulkiina xoreysatay 1976 oo haddana inay ciyaalidii ku yiri soo galo idan shuruudda ku xidhan war miyaydan dad ahayn miyaydan damiir lahayn miyaydan bili aadan ahayn miyaan caqliba idin ku xarin maanta mid kale ayaa idin yaala guriga Morgan haddii kursigaaba iimaan la'aanta sixirka la idin soo daldalay haddaba waxa sabaysaan guriga Morgan ee caruurtiini ku dhimaatay ee raggiini ku dhintay ee cuqubad iyo dulmiga la idin kaga galay ee cashuurtiini lagu cuno ee dadkiini jeelasha ugu jiraan kaasay maanta idin la gudboon inaa gashaan waa kaasunba idin taala wax kale idin ma taalo iidar iyo inaa dhulkiini cidima joogto hal askari ma joogte maamul u sameysataan dabeedna tiraahdaan cidiin ugu soo biiraysay welcome labada qodobba idinka idin yaala waxaan labada qodob oo bahayni gun illa aakhira gun illa ifka gun illa majiraan aqli iyo cilmi toona lahayn magaca iyo sharaftooduna ay dhimatay aakhiriya ifkaba aad dhimateen baan idin qoray idin kana inta asaar idin ku yiri dadka Soomaaliyeed waan idin salaamayaa waxaan ku gabagabeynayaa dadka Soomaaliyeed aanu nabad baan ugu baaqayaa qaar badan baa waxay yiraahdaan xasanow Soomaali weyn baa doonaysa inaad isu geyso wuquuhiina waad kala saarsaaraysaa bay ku yiraahdaan oo waxa la yiraahdo shaqo saaq baad kala saarsaaraysaa baleg yes anaa Soomaali weyn jecel inay isu tagto laakiin Soomaali weyn yaan u geynaya anigu
سومالي وين وحنو جينيا كوا سيدا جرحاتس حق درادة كسو هرچيستا دولميغا كسو هرچيستا عدو آن أحين عدو قدان أحين مد دبديدن أحين لكن نكا سومالي دا إيها سومالي أوردامي إيما تقانو عدو قديد إي عدو دبديدتونا لكن كأن ميل قولان نولي إي يقان عدو قدها إيه شالي إينا إيقالها قال دي قريش تنقو الشيغي إيادو أو أي صدح بقول أو كون أو قفتاقن تو صعب كاللو قراء ييري وقال دي قريشاد أني قو واحد دي لكرا نباد دي ورقاد دي لقري ليبان واللقو قري ليرين عقالو دقال بادو ودا عالان عصباد قادتاي واحد كتك تقروه كي كري شيغان باد قادتو دقال بادي عامسي كنقو وحوقو جوابي هنقرار علقو مالي تي خد دي سيرا وحاهايد قال دي قريش تا هيدي يري وانو مسلمي إذن كي يري مين حتى هدات رهدان وانو مسلمي إيربوتنا ويدي سوري سياد برهنو والا يدين شيغان مدحوين ما هين مبالاي هين وسير كاريما قده ما هينينك هين محاو سوء عليان ما تينك هين وكلمة ده هالها بيكوس من عايبك قر حجز إنا عقال محا يريبوتك الله سوري بيكوس قر حجز والله ده قال لبي يريبوتك نايدي كالي وديقان كيني لباتم كنو قفنو يكولي ما تي شم بقولو كنو قرينو يكودين تي كبير كرسي جيسة مهدن كنو واقعي قال دي قريشات قفك وما همانتا وقور ما ويلاي سنم وقور ما ويلا كنتن يسم تجي عداود السياسة دين إعلان إيه نسك اللي يدين كوي هاي يدين أيضا دادين إعقلي إيه ويدين كجوري ما قف سومالي ده عدو إيه خايستا أيان أنا أقول له شيء ما قف نرش شيء ده عدو إيه خايستا أيان له شيء وحن كل دارنا يا مان تكوان مقلي له دور الشيء نوجر هديان نار ما يدين كمرة هذا حس بقى أهود لا يراه ده يهود ده iyo xisbiga la yiraahdo maxay haytay hindooga ee aan waxba aaminsanayn haday u noqoto iyo garxajis xisbiga ahood ee yahuuda bay u rideen doorashada waxyaat rabbi xisbiga hindiya ka dhisan ee ay boodis ku leeyihiin haday garxajis iyo u noqoto xisbiga wallahi kaase ugu rideen waxyaat rabbi way maxay ku sameeyaan nothing ويقول لك ميلا لك على مايا هاكي عداوات دو خطي مايرا نو وانقا دول بدن تين ملا وانقا حوالا بدن ايدار عداوات دو تاسوان ملا نيا عقودة تو نفسية وي اي عداوات داسكاري ماركا داد كا اين كان ميا سوماري وي ارا مايا ميا سوك حيستا مايا ميا ولا الله هاي مايا ميا وحنا قد حين كران مايا عبد الرحمن محمود احمد علي بان نقويري نقويري 90 يدي 1997 بوح نقويري markaan nidaam haad uga tagteen idinka siyaasiyiin dadkii aad uga tagteen beeshin iyo la dagaalamayo siyaasiyintii kale ma joogan wuxuu ugu nagu yiri markii hore inamada waxaan idii sheegaya dawlad ma noqon karo isaa hoggaaminaya waa iyaga socda waa qodob qodobka labaadna halkaas ay ku xirnaanayaan forever ee waydiyo igu haleeya inaanay dawlad noqon lana aqoonsanin iyaguna aanay dawlad noqon cadaalad أني ولي قد هلين إن مكان أوجهي على ودة لاقة بقر حجز والله وحياة ربنا نروح كلا نورا محمد خاتك تين مانتا دان شاف إسم سو ماري لاند إسم دودا wake up هردوي wake up مين أسكت دري أمي وحلا يدل مجا أي سمينا يا بلق دل مجا أي سمينا يا ون اسكدايان يا غلاي حدا اسكداي ويدينو عدو او قالاتين داد كرا ما حكومي كرتان اسم راحو داد عدوي وح ما كان حين كران مامول ما انت اثان مقليا يا وطني وحن حكومي يا دالك داد كان هشيسين يا مدين يا ياد مدين يسا ستدبات سندود بي عدو يهين واري ياد مدين يسا عبد الرحمن بي كلاك ربحين عبد الرحمن تور وين دولة تورني نومت تاليسو waxay buu ku qoreen 1958 in garxajis ogaadeen yahay reer cabdille iyagana nimanka isaaq inankii ka lumay laba inan baa isweydaartay bay yiraahay waa buug baa lagu qoray ay leeyihiin garxajisku waa ogaadeenoo waa reer cabdille annagana reer isaaq inankii naga lumay waa reer isaaq halkay gaareen baldaawo inaydan walaal ahayn bay buug ku qoreen ayuu doonaa dadka halkan ku jira عبد الرحمن إيه هو سوري يا هاي والحكومة يا ومان تيدي هاي سيان وحسن مقلية لكن إدو حكومة يا أيو
imise goor bay ka diideen 1960 ayaa la yiri war aynu saraakiisha dalacsiino xamar ma laha ciidan inaga ciidan la saan heerasa maxay ku jawaabeen geedeble maxay raadan waa beel ma beel baan dalacsiina because garxajis baa ugu badan wala diiday saan heeras ragii ka soo baxay ayaa waxa xukumay nin booliis oo weligii tababar military arag xaqaada tabay dhahdeen kuwaasi maxaa la yiri aynu degmooyinka lix gobol ka sii dhigano ma beel baanu bishan degmay beeli degtaa ma beel baanu uga dhignaa baydhan gobollo intoodii oo dhan baa inaga soo horjeestay maxay yidhahdeen xaqaadata soomaali weyn waxaynu war baarlamaankoodu waa sagaashan aynu sii kordhisana baarlamaankana waxaynu ula tagnaa bay qaadanayaan waxay yidhahdeen waa beel baa shan degmo ka soo baxdee oo boqolkii toddobaatan ugu badan dadka ma beel baan u kordhinaa because waa garxaj xaqaadata soomaali weyn waa goorma cadaawadani halkaasay kula maraysaa waxaana la idinku yidhaahdeen markii dambe raggii ayga in cigaal buu ahaa ninkii lahaa ma beel baanu dalacsiinayo ma beel baan u korhinaa waxayaati rabbi ayaa idinku yidhi haddana koonfur baa ina dhacday markaasaad ka daba tiraadeen sida baqaabaqaada wallaahi koonfur baa na dhacday koonfur baa xaq iyagii na siin weyday oo meena geed deeb lahayn waxaynu ula tagna ma iyagaa diidi kari lahaa waar may diidi kari lahayn ina xukumaya yaa diiday sheegaan baa diiday yay diidanayn garxajis bicos shan digmay kasoo baxayeen lixdii digmo ciraa maanta wuxuu leeyay waana xukumayaa yuu xukumayaa xitaa he don't know mentalitiisiyo maskaxdiisa waxba ma odhanayo waxba kama sheegayo odaygaas laakiin ma garan karayo cidda la talisa iyo halkuu dalka kaga maqnaa iyo inaanu aqoonba u lahayn taariikhda ummaddana aanu garanayn i don't know ma garanayo inuu garanayo waa suurtagal waa aqoonyahan kama dafirayo laakiin ma garanayo dadkan berber jooga goortay dhasheen iyo mentalitigooda iyo taariikhda ahayeen waxay tahay ma isagaa xukumi kara jeegaan ma isagaa u talin karaa yuuse xukumayaa maanta isaaq baa isu soo haray wixii la odhan jiray saaqiisan jeegaan iyo huwantii garxajis baa soo hadhay yuu xukumayaa wuu tegay toddoba degmaa tegay dadka uu usoo leeyahay madaxweynaan uu noqonaya waa tee waan idin salaamaya dadka soomaaliya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aada baan idiin salaamay gaarsiiya dadka soomaaliyeed ee u baahan inay fahmaan waxa waqooyi ka jira waqooyi waxaa ka jira waatan waxaan ku gebagabaynayaa dhowr goor baan sii gebagabay aan mar labaad ku celinayaa soomaali markaan doonayo mid nicmo doonayo soomaali markaan doonayo mid dulmi iyo cadaalad darro ku wada soomaali oo ay cadow soomaali u tahay ma doonayo anigu soomaaliina ma doonayso mid soomaali u yaqaana in oromo uga dhowdahay oo oromo la walaalyahay soomaali uga dhowday anagu ma doonayo soomaaliina ma doonayso mid soomaali ingiriis leh ayaa dhulkiina iyo dadkiina igu wareejiyey iyadoo ingiriis aanu joogno uu soddon sano nagu leeyahay anigu xad reer leeyahay oo shaqisaaq leeyahay ma aqaano xad somalilan la yidhaahdana ma aqaano soomaali republic xadkeedaan aqaanaa annaguna maxaanu dadka soomaaliyeed ku leenahay xad baa ingiriisna siiyey oo ingiriis xad buu noo dhigay laakiin ingiriis muxuu nagu yidhaya waana kan joognay 2-3 sannadood ingiriis wuxuu nagu leeyahay anigu ma garanayo xad somalilan la yidhahdaba anigu xadka soomaali republic baan aqaanaa oo aan aqoonsanayo waa ninkii gaalka ahaa ee ay dadka ku leynayaan ee ay leeyihiin meesha maxay 2018 baanu leenahay because ingiriis baa na siiyey dadkaasi waxay u dhinteen ninkii ingiriis ee yidhaha waa na siiyey baa yidhi waxba anigu reerba maan siinin waxba reerna ciduma waxba maan siixin markaan ka tegay dalkana soomaali republic baa raacdeen oo calankii shantii gees lee muqdisho ka taagnaa baa sidateen markuu talyaani tegayna waa wada socoteen markaan idinka tegayna xad wax la yidhaahdaa muu jiray xad idinkagamaan tegine calankii cabdilaahi ciise ayaa hargeysa ka taagteen oo aadan cadda fadhiyay beerta xorriyadda s y l baa ka taagteen s l n waa tuurteen calankeedii s n l maxaa loo tuuray because of garxajis waxay ka bilaabantay waxa la yidhaahdo xisbullaahi bay ka socotay golaha dhexe oo dhan iyagaasi fulinta iyadana cigaal ka qabsaday iyo go-aankii that's why ay u tuureen because baarlamaanka ugu badan iyagaa lahaa shan degmay ka soo baxayeen that's why calankii s n l ee ku guulaystay 99% loo tuuray iyo u s b labadaasay noqon lahaayeen awooddu sheegaani waddaday ka bixi lahayd halkumay yeesheen wasiir hadday yeeshaanna mid bay yeelan lahaayeen waay calankii s n l loo tuuray ee laisku agaa inta lagu qaato dabeetana koonfur lagu biiro because of garxajis cabaadka dambe maxay ahayd because of garxajis saddexdaa arrimoodba ciidanka lama dalacsiinayo because shanta degmo garxajis baa degoo lama dalacsiinayo reer baanu dalacsiinaa baarlamaanka ma kordhinayno because reer baa shan degmo kasoo baxaya oo garxajis la yidhaahdo because degmooyinka kama dhigano shan degmay degan yihiin ma reer baan u kordhinaa taasaa geed deebla ka dhacday iyo sheekhba
سومالوين هكذا طبيعي لها انتو كرحس قادر لها قرمو يوار عدا ودو ويكب ويكب هرودوي يو عر حكومة يا اولوك هور وريقي لي داد كان مداريات مدانسا داد بقول سنة هور تيدكالة تيدا لاد مدانسا او حكومة دو دي ايا داقن كو دي اي كوي دين تا او هاي كوي السياسة دا او هاي با اسكور راعسي هينو قعمتا اسسارين هذا وقودهو يو لي هي مانتا اوبر بر يا حسان ودن يو يا اد حلامة دا او روح حسان واح انتاني كتر تو بدقبتو ميدان لهين يان حكومة ينا يا سكاي يليم شن بقول او غور بي كاديده نيمكا كاديده يلي كونفري حق قادته انت عيده كسان هيرس اخير با اوو بدنا كر حس قادن لها اياد ما انت كسوغيسا افتر 63 ييرز عقلك دين كغور اد بنا دي سلامي دتك سلامي.